ديق محمد هو هوية صومالية كنول مقالة دان كولومبس ودان كمريكانكا ان وحان كل شيء مقالة مقدشو ون كبر باري ان دوكسي هو سد حسره إلا جامعة وحان كقبحي حمر ودان كمريكانكا ينسو هذه كوني سغال بقولي سديتني شمتي عرورتو مركي يريهين او لشان ايال قرتا اما وقفك وحا وشعليها هوبيجيس ويهي وقتي هذا سالا غرغر لكلا غرتا انا عمر كان يرا وحان اسك جعلا ان ددك اسك عاونتا دو وخ لا عاويمو ان وحمل دد قف شقل لا قبطو 2015 ايان انه غب ددورا 3 غب دود ايان وحان بلوني اولولا اه ان ان غربهاري كدسنو اسبيتال هلكا سؤاد او باهنيت رنتي ان ددك هلكاس جوغا لا غرغار حق عافيمادك horta in wadanka dhamaan wada marin xamar baan tagay oo ah meeshii aan ku dhashay ee runtii waxaan tagay 2016 ee dhowr goor ka dambeysayna waan ku noqday in haddase ugu dambeyntii markii aan tagay waxaan u tagay program caafimaad ah oo dhakhaatiir in dhowr aan waan maleen hayaa hadaan qaldanayn ayay tageen dhakhaatiirtu halkaas ayay ka bilaabeen qaliin iyo maxaan ku raahdaa daaweynta kala caadiga dhakhaatiirta tagtay waxa hoggaaminayay dhaktar la dhaho dr Cabdirsaaq iyo dr Aadan Goomey oo halkaas ayuu runtii aad uga shaqeeyay aan taqo waxa tahay gabar u dhalay madaxweynihii dalka Soomaaliya soo xukumeeyay muddo aad u dheer 20 sano aan dalkana ka soo maqnay waqti dheer oo qurbaha ku nooleed kulaabashadaadii Soomaaliya maxay kaaga dhignayd aan maalintii igu horeysay horka adigu ilaa asbuuc xogaa waxaan depressed baan ahaa runtii aad baan uga xumaa markaan arkay burburkii intuu gaarsiisan yahay wadooyinkii aan aqaanay iskuuladii aan aqaanay jidadkii aan aqaanay aan waxba ka garan waayay mar walba markaan meel maro waxaan dhahaa xagee ahayd meeshaan waxa kaliya oo aan gartay waxa ay ahayd sayidkii iyo guriga ummada iyo of course madaxtooyadii waagi hore liidadu inay cusub tahay oo waligii hore waagi hore aysan jiri jirin oo kala dadkii hadda soo baxay oo hadda lagu baraarugay ay tahay dadkii oo aad ma aragtay u soo buuxda meelaha ma balan baleen oo ma uweyn in hooyooyinka caruurta laga maqaateen in hooyooyinka single mothers ko ho wadankii buux dhaafiyay ma jiri lahayn baan isleeyahay dadku way isfahmi lahaayeen baan 16-kii ayaan ku bilownay inaan dayac tirno waan dayac tirnay qalabkiisii baan u keenay oo buuxo fuul ah dhakhaatiir baan u hayr gareynay oo ka shaqeynaysay si aad daawooyinkiisii baa lagada hayay dadku sanad iyo bar baan anagu gacanta ku haynay